waana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyay ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Haga Media qodobada ugu waaweyn ee warkeena maalinimo aad kaga bogan doontaan ayaa waxa ka mid ah xogtii ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqyada doorasho ee ka socda magaalada Jowhar, iyo xubno muhiim ah oo iska dhexweyn doona liiska uu soo wado Cali Guudlaaw Xuseen, fadeexad culus oo ka dhalatay Cumar Finish oo haweeney guri dowladeed siiyey iyo lacagtii ay ku dhisan lahayd. Waa tuma haweeneydaasi falanqeyn iyo xog gaar ayaan idiin haynaa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo dagaalkooda weji cusub u yeeshay, halkee ayuu ku dambeeyaa safarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada? Miyuu fashilmay mise waa ay aadi doonaan? Sidoo kale warbixin gaar ah ayaa arrintaas idinkaga haynaa. Hantidhowrka guud ee qaranka oo ku dhegay mar kale, wasiir Dube xilli Dube uu isku dayayo in uu meermeeriyo amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo Villa Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa in Muuse Suudi Yelxo uusan ku soo bixin doorashada aqalka sare. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Haga Media aad soo booqatay baraha aynu ku leenahay Facebook-ka iyo YouTube-ka, nagu soo biir subscribe, saar gambaleel ka furo, like, share, iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kasta waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida aad garabka inoogu tahay dhiirgelintana aad inoogu samaynayso. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 2 bisha September sanadka 2022-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Dagaalka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble ayaa u muuqda in marxalad cusub uu galay, isla markaana iminka la soo warinayo arrinta ku saabsan iibsashada hantida guud ee qaranka, dagaalkaas inuu qayb ka yahay. Maamulka gobolka Banaadir oo ka amar qaadanaya madaxweynaha muddo xilidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qarxiyay dagaal siyaasadeed nooc cusub ah oo lagu galayo magaca soo celinta hantida guud ee qaranka, kadib markii ay dalbadeen in laga soo wareejiyo maamulka cisbitaalada waaweyn ee Jaziira iyo Yarmaleedi, dowladdii gacanta ku haysay ee Turkiga gobolka Banaadirna gacanta loo geliyo. Xogta aan helnay waxa ay tilmaamaysaa in arrintan ay ka dambeysay kulan lagu kala tegay oo dhowaan dhex maray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah kana dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa madaxda ka qayb galay ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha baarlamaankii tobnaad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana Farmaajo uu ka dalbaday Roble inuu dhiso guddiyo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka dadban, kuna taageero in mar kale dib loo doorto madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin arrintaas waxaa ka hor yimid Roble oo si cad u sheegay in uu dhexdhexaad ka yahay arrimaha doorashooyinka, cidna uusan u eexanayn. Xiriirka Farmaajo iyo Roble oo halkii ugu xumaa haatan maraya kadib socdaalkii ra-iisul wasaaraha uu ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa mar kale waxaa xumaaday heerka isku soo dhowaansho ee labada mas-uul toddobaadyadii ka dambeeyay booqashadii uu ku tagay dalka Kenya. Waxaana arrintan ay keentay in kooxda Farmaajo ay weeraro qarsoon oo siyaasadeed ku beegsadaan Roble iyo siyaasiyiinta daacadda u ah. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan weerarkii koowaad waxa uu ku dhacay gacanyaraha iyo saaxiibka ugu weyn Roble oo ah wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Abuukar Carab, kaasoo ah xildhibaan ganacsade saami badan ku leh cisbitaalka Jaziira iyo Yardameeli ee Muqdisho ku yaalla, isla markaana labada cisbitaalba ay yihiin laba cisbitaal oo dhaqaalaha ugu badan ee cisbitaalada Muqdisho qaarkood u soo xarooda, isagoo ka soo galay hay-addii uu madaxda ka ahaa ee Manhal oo la beegsaday. Labadan cisbitaal waxay ka siman yihiin in lagu dhisay dhul hanti guud oo qaran ah, iyo in aan dhismahooda koowaad marka la eego dhaqaalaha ku baxay ay ahayd deeq ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay oo aysan ahayn cisbitaalo lacag gaara laga helo. Laakiin waxaa ka faa'iidaystay xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada oo xilligan ganacsade ah, isla markaana maalgelin ku sameeyey, kadibna u beddelay cisbitaal adeegyo bixiya oo ganacsi ah dadkana dhaqaale looga qaato. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ayaa bishii Febraayo 2020 shaacisay in cisbitaalka ku shaqeeyo si sharci darro ah oo dana gaara laga leeyahay,
loogana faa'iideysto isla markaana ay hay'adda maamusha isbitaalka yar Dameeri si sharci darro ah uga faa'iideysato deeqda Soomaaliya loogu talagalay oo loo beddelay mid ganacsi. Khilaafka wasaaradda waxbarashada iyo maamulka isbitaalka yar Dameeri wuxuu qaboobay markii uu dhexgalay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana isbitaalka shirka ku ah saddex dhinac oo wasiir carab qayb weyn uu ka yahay. Isbitaalka Jasiira ayuu sidoo kale wasiirku dhinac ka yahay, waxaana xarunta laga dhisay oo ahayd xaruntii ubaxa kacaanka ee uu kolo soo gaabinayay magaceeda bixisay dowladdii hore, iyadoo laga dhisay isbitaal ay maalgelisay dowladda Baxrayn oo indhaha loogu talagalay, iyadoo la wareegay wasiirka iyo ganacsada deegaanka oo ku heyba ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Inkastoo maalgelin weyn lagu sameeyey loona beddelay isbitaal guud oo dhaqaale lagu kalqaato, dowladdii Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxba kama qaban sidii labadan isbitaal loogu waafajin lahaa sharciga, looguna kontrooli lahaa qaybta hantida guud ee ku jirta iyo maalgelinta ganacsigaba. Marka laga reebo qoraalka wasaaradda caafimaadka oo ah hay'adda isbitaaladan gacanta ku haysa oo ah kuwo u beddelay xaalka mid ka duwan nidaamka, waxaana aan la ogaan karin xilligan dagaalka siyaasadeed ee ku socda. Madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kooxdiisa Nabad iyo Nolol, iyo weliba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo wixii ku soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aan idinkugu soo gudbin doono. Fadeexad culus ayaa waxa ay ka taagan tahay guddoomiye Cumar Filish oo lacag iyo hanti dowladeedba isugu daray mid ka mid ah haweenka caanka ka ah dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kalena ah duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa si adag waxaa loogu eedeeyey mar qura in laga warhelay isagoo u dabaaldegaya laba sano guuradii kasoo wareegatay markii xilkan loo dhiibay, in la ogaaday in haweeney uu isugu daray lacag iyo weliba hanti dowladeed oo dhul ah, waxaana tani ay durbadiiba abuurtay xasaasiyad aad u xoogan oo la xiriirta in Cumar Finish uu ku tuntay awoodda dowladnimo ee xilligan Soomaaliya oo xaalad kala guura ku jirta, iyadoo aysan jirin ilaa iyo iminka cid si rasmi ah wax uga qabatay Cumar Finish oo ka mid ah dadka daacadda u ah madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maamo Maryan oo ka mid ahayd haweenkii hormuudka ka ahaa barnaamijkii isxilqaan ee lagu dhisay xarumo badan oo dowladdu ay leedahay, ayaa sheegtay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho guri dowladeed iyo lacagba uu isugu daray sabab la xiriirta in barnaamijkaas ay kaalin weyn ka qaadatay. Maamadan Soomaaliyeed ayaa sheegtay in guriga lagu siiyey kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday. Madaxweyne Maryan $700 ayay qaadataa, guri ijaarna way ku jirtaa, $500 oo ijaara ayaa bil walba ka baxda, isxilqaan ayay ku jirtaa, haddana meel halis ah ma degi karto. Sidaas waxaa yiri ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirkii howlaha guud ee xilligii Khayre ayaa guriga soo raadiyey, waxaana uu u sheegay Cumar Finish in uu guri u soo helay isagoo markii dambe guriga u soo dhiciyey Maamo Maryan, waxaana uu siiyey lacagtii ay ku dhisan lahayd sida ay fagaaraha ka sheegtay. Intii hadalkan ay waday ayaa qof ka mid ah dadka sida dhow la shaqeeya Cumar Finish soo istaagay, waxaana laga dalbaday inay arrintan ka hadlin, laakiin maamada oo mikrofoonka haysatay waxay ku adkaysatay iyada in warkeeda ay dhamaysato una mahadcelisay hantida qaran ee Cumar Finish gacanta uu ugeliyey. Arrintan waxay noqotay fadeexad weyn oo xalay haraysay xalfadii Cumar Finish uu dhigtay laba sano kadib ee la xiriirtay xaaladda ku saabsan in Cumar Finish xilligan uu yahay shaqsi abooda ku takrifalka dowladeed qayb weyn ka qaatay, isla markaana aysan jirin cid si rasmi ah ula xisaabtantay. Allahu naxariiste, xalay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday mid ka mid ah fanaaniintii Soomaaliyeed kuwoodii ugu saameyn badnaa ee heesayaasha ka mid ahaa Maxamed Aadan Abdiide oo loo yaqaanay Shamuuri, waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi.
waxa uu ku dhashay magaalada Johar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu fanka ku soo biiray horaantii 700-meeyadii isaga oo ka mid ahaa kooxda Yogol ee degmada Johar Kalisneed oo ay ka wada tirsanaayeen isaga iyo fanaankii kale ee Daawud Cali Masxaf Shamuuri kun 1975 ayuu ka qayb galay barnaamijkii tartanka heesaha hirgalay isaga oo ku soo baxay kaalinta koowaad ee heesta ugu horeysay ee uu ku caan noqday waxaana erayada heestaas ka mid ahaa qalbi nabar ku yaalan qaboobine qufac iyo kalgacal baan qarsoomin qoto dheere soo korod igu qarax jacaylkiye waxaad qabanse mooyane Allah uu naxariisto Maxamed Aadan Abdiide Shamuuri waxa uu markii dambe noqday fanaan weyn oo ka tirsan hoobalada qaranka Waabari waxaana uu ahaa mulaxan heesa iyo muusigiista intuba riwaayadaha waaweyn oo qarkood banaadir ay ahaayeen ee uu ka soo muuqday fanaankii hore ee Soomaaliyeed Shamuuri ayaa waxa ka mid ahaa adawdiyal riwaayada sida weyn u aan baxday ee waqtiga ayaa u aan qalay waxaana jirta in ay tahay riwaayadaas mid saameyn gaar leh waxa sameeyay Yusuf Yare inta badan laxanka riwaayadaha waxa lahaa Shamuuri riwaayadaas oo dhowr hees ay wada qaadaan Shamuuri iyo Saade iyo Saade Cali warsame Allah uu naxariiste ayaa waxa ku jiray heeso saameyn gaar leh oo Soomaalidu maanta ay si weyn u jecel yihiin dhanka banaadiriga heesaha Shamuuri caanka uu ku yahay ayaa waxa ka mid ah riwaayadii kibirkii karfan la saaray jacaylka ee uu alifay Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan Shamuuri heeso dhowr ayuu lahaa sida Maal Iigo Ho oo isaga iyo Sitey Qosol Wanaag ay wada qaadeen Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye fanaankii hore ee Soomaaliya Shamuuri ayaa dhawaanahan fanka isaga fariistay waxaana uu ku noolaa guriga wiil waabti u yahay oo ah oo kataariiste waxaana lagu magacaabaa Aways Quraysh kaasi oo degan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir waxa uu ahaa shaqsi u dhaxeeya gurigiisa iyo masaajidka oo kaliya Hiba Nuuno oo ka mid ah fanaaniintii hore ee hoobalada qaranka Waabari iyo waliba Maxamed Xasan Barro oo ay si weyn u soo wada shaqeeyeen ayaa tilmaamay inuu ahaa shaqsi daacad ah aad u afgaaban isla markaana fanka kaalin weyn uga jiray ugu dambeyntiina Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday in dhaqaale fara badan ay ku bixinayso sidii meesha ay uga saari lahayd Haaji Muuse Soodiye Laxu oo markala doonaya inuu hanto kursigiisa aqalka sare oo yaala magaalada Jowhar halkaasi oo uu ku sugan yahay Axmed Daaci Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa waxa ay la gali doonaan tartan aad Haaji Muuse Soodiye Laxu iyadoo Villa Soomaaliya la ogaaday in dhaqaalaha badan ay bixinayso ujeeddo uga leedahay sidii loo fashilin lahaa hamiga Muuse Soodiye Laxu isla markaana la soo saari lahaa dhammaanba xubnaha markaasi kasoo horjeeda mucaaradka ee muxaafidka waxay u badan tahay in Muuse Soodiye Laxu tartan culus uusan kala kulmi doonin dhinacyadan maadaama dadka guud ahaan ay taageersan yihiin baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta dib shaqadooda u bilaabaya ayaana horaan nagula dardaarmay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho in kursigaas wax muran ah aysan gelin guud ahaan waa naga inta tabinteena wararka maalin oo aad kala socoteen Haga Media baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka intaanu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga nabadgelyo.